Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bayaan ka soo saaray qoraal maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kaasi oo Raisul wasaaruhu uu ku tilmaamay in uu baalmarsanaa dastuurka dalka warqadda ayaa waxay u qornay sidatan kadib markii uu Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wuxuu soo saaray ee ku xadgudubka sharciga ko warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareer marsan dastuurka ku meel gaarka ah ee qaranka wuxuuna si cad uga been abuurtay baa la yiri qodobada 87 iyo 90 ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in uu madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee Raisul wasaaraha iyo xukuumadiisa. Labo, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah ugu tuntay baa la yiri qodobka 99 ee dastuurka xarfihiisa a ba a da e fa ga ha kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dawladda magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dawladda wuxuu sidoo kale madaxweynuhu jibiyay qodobka 400 oo Raisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Number 3, madaxweynuhu wuxuu jibiyay baa la yiri qodobka 403 ee dastuurka ku meel gaarka ah oo Raisul wasaaraha iyo xukuumadiisa xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo Raisul wasaare cusub iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. 4, madaxweynuhu wuxuu iska indhatiray baa la yiri qodobka 91 ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekeed 8 Febraayo ee sanadkan isagoo isku dayaya baa la yiri in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. 5, haddaba iyadoo laga duulaya baa la yiri sareenta sharciga Raisul wasaaruhu isaga oo xiganaya qodobka 4 farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaarka oo qeexaysa in xukuumaddu u hoggaansamayso oo kaliya go'aannada waafaqsan dastuurka wuxuu cadeynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha loona hoggaansamaynin ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ba, carqaladeynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dawladda. Number 1, madaxweynaha oo mas-uuliyadiisu ay tahay in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadiyad ah ayaa ku guuldareystay baa la yiri inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii September 2020 oo Raisul wasaaraha loogu igmaday in uu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyay. Number 2, nasiib darro ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynuhu isagoo isticmaalaya baa la yiri qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa wuxuu maalmo gudahood bilaabay in uu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada jabinaya heshiiskii la gaaray waxyeelaynaya awoodda Raisul wasaaraha isla markaana abuuray khilaaf baahsan taas oo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday isku daygii dhiigu ku daatay ee muddo kororsiga ahaa oo aanu weli ka tanaasulin madaxweynuhu. Number 3, madaxweynuhu wuxuu bishii la soo dhaafay qaadayay tilaabooyin uu ku carqaladeynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay Raisul wasaaraha ee hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka wuxuu sidaasi oo kale isku dayay baa la yiri burinta heshiiskii 27-kii May 2020 oo lagu soo afjaray qallaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha ee 12-ka Abriil 2020. 4, si la mid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynuhu 25-kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay baa la yiri in aanu weli ka tanaasulin damiciisa ahaa in uu dalka ku celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsaneyn ku joogo xafiiska dalka ugu sareeya. C,
dardargelinta hawlaha hay'adaha dawladda iyo doorashooyinka. Kow, si waafaqsan qodobada 99aad, 100aad iyo waliba 103aad ee dastuurka Raisul Wasaaruhu, wuxuu farayaa balayri dhammaan hay'adaha dawladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabiga Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. Number 2, si waafaqsan heshiisyadii 17kii September 2020, 27kii May 2020 iyo 22kii August 2020 ee uu gaaray golaha wadatashiga qaranka, Raisul Wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan gudiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardar geliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. 3, Raisul Wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa balayri madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay u fududeeyaan gudiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. 4, si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa ba'a ee dastuurka qaranka, Raisul Wasaaruhu wuxuu farayaa balayri taliyaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraanna talinta sharciga ee hay'adaha dimuqraadiga iyo ilaalinta dastuurka, isla markaana sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Number 5, Raisul Wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ku bogaadinayaa balayri sida geesinimada iyo nafhurista leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna u xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go'an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Number 6, Raisul Wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa balayri in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qayb ka mid ah hay'adaha dawladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda ee dalka, waana in hay'adaha maaliyaddu ku taagnaadaan balayri u hoggaansanaanta wareegtadii Raisul Wasaaraha ee soo baxday 9kii bishan oo ku saleysneed isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa laga soo saaray baaq. Kow, sida uu qabo qodobka 3aad ee dastuurka ku meelgaarka, Raisul Wasaaruhu wuxuu xasuusinayaa balayri madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadiida aasaasiga ah ee kala soconaanta awoodaha hay'adaha dawladda, joojinta faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka oo tusaale ay u tahay balayri sida uu isugu dayayo inuu u horistaago cadaalad u helista ekraan tahliil faarax. Number 2, Raisul Wasaaruhu isagoo ilaalinaya balayri danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, wuxuu ugu nasiixinayaa madaxweynaha in uu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladeynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo isku dayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinnaadaan dhammaan musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Number 3, Raisul Wasaaruhu wuxuu ugu baaqayaa balayri shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaasho, ilaaliyaan nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda in ay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah wadada keliya ee furan si aan ugu baaqsanno dib u noqosho. 4, Raisul Wasaaruhu isagoo uga mahadcelinaya doorkooda wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in ay ku gacansiiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortaga isku day kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka, wuxuuna si gaar ah u xasuusinayaa balayri in il gaar ah lagu hayo shaqsiyaadka ku hawlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sameysay ballanqaad. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa balayri shacabiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay xoogga saareyso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka lagula kala wareego si nabadgelyo ah. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier